kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno dhismaha jirka iyo tababarka ku saabsan ciyaarta loo yaqaan karateega oo aan ka diyaarinay magaalada Muqdisho dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa daneeya inay helaan tababar ku saabsan qaab dhismeedka jirka halka dadka qaar ay u tagaan goobaha jimicsiga inay isaga ilaaliyaan xanuunada qaar sida sokorta iyo xanuunada ka dhasha kororka hilibka aadanaha goobaha aan booqanay waxay ahaayeen xarumo lagu sameeyay jirdhis iyo jimicsi ee ciyaarta loo yaqaan karateega oo dhalinyaro badan la barayay waxa ruux walba oo aan kula kulanay labada xarumood ka muuqday farxad uu dareemayo maadaama uu ka baxay dhidid badan oo caafimaad ahaan wanaagsan qof walbana waxa uu doonayay inuu ka mid dhaliyo hadafka uu u tagay goobta uu wax ku baranayo dadka qaarkii oo aan la sheekaysanay ayaa waxa ay nooga warbixiyeen waxyaabaha ku qasbaya inay sameeyaan jirdhis ama inay qaataan tababarka karateega loo yaqaan runtii alamidadan hadda muddo fara badan ma wado laakiin waxay ku xirantahay hadba qofka qaabka uu ula qabsado iyo sida uu u wado dad waxaa jira iyaga markaasi marka ay wadaan qaar ka caajisa oo u adkeysan waayo xanuunka seedaha ee markaasi lagu dhisay alamidadan jiimka ah meesha waa la buuxa dad fara badan aa joogaa inkastoo aniga muddo gaaban aan ku jiro haddana waxaan leeyahay waan sii wadi doonaa ilaa aan ka gaaro hadafkayga ciyaartan inaan barta waxaa inu dhiirigeliyay macalinkii macalaawees orofay inaan bartan oo aad iyo aad ayaan u jeclahay asaana inu dhiirigeliyay sidaa macnaha ciyaartan ku baran lahay bulshada reer Muqdisho iyo Soomaali weynta waxaa u sheegayaa nin kasta oo anaga naga mid ah oo Soomaaliya inuu asna isku dayo ciyaartan si macnaha birija maal wadankiisa dadkiisa oo wax ugu qabto annaga Soomaaliyaan nahay iska fadhiga wax noo taraayo waa ogtahay WHA waxay tiri ma ogtahay barnaamijka macaanka adduunyadu ku soo batay waxyaabahaas aan ka hortegaynaa oo cudurada hadda la sheegaya ayaan ka hortegaynaa inaan tababarka u sameeyo taas aan ugu qasabtay محمد محيدين محمد ومعلن كجيم كأن بوقشادة كتقني إيكو يالا دقمد هودان يقبل كبنادر وحاو إنو شيغي إن داد كجير دس أهان أغو إمانا يا حرون تودا أي إنتا بادن ككوبيين لبا قيبود داد كل لبا أخايب سمان وا ويد لوس إي ويد جين داد مرخ كور لنايو إي داد ويد تودا وليس كلمايو داد كو إسكو جيران لكن وحا بادن داد ويد لوس كأه مرقاه ميا جيركودا فاتس كياريان marka jirdhiska laga yimaado magaalada Muqdisho waxaa kaloo lagu bartaa oo dhalintan aad ay u xiiseeyaan ciyaarta loo yaqaan karateega waxa ay ka duwan tahay jirdhiska marka la sameynayo ciyaarta waa dadka hobigeyga way tan kowaad hobigeyga way tan labaad waxaan jeclahay inaan tartanka ka qayb galo adduunka tan kale waxaan jeclahay inaan jiilka soo baxay inaan sii baro yaa saasan u jeclahay marka waxaan ku jiraa 4 sano ciyaartan waxaa hubigeyga waa inaan isku barto sportska oo waan jeclahay inaan barto hadduna waan bartay meeqa sana ayaa kudhex jirtaa ciyaaraha aniga wallaahi sanad camal macquul inaan nafteeda ku difaaco gabdhaha difaacayga camal ama dhalinyarteeda oo noocayga camal inaan ku difaaco iyagana aan baro waxaan booqanay xarun karateega lagu barto waxa ay ku taalay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir dadka aan la kulanay waxay ahaayeen xilliga kuwa qeyla ay ka bixisay macallinka tababarka bixinayana waxa uu noogu sheegay inay qayb ka tahay qeyladaasi tababarka ardada la siinayo waxaan ahaa dadkii guusha ka reebay nimankii dhalinyaradii talyaaniga oo berigaas talyaaniga markuu baxayay oo xorriinimada markii nala siiyey talyaaniga bixitaankiisa waxaa ilaahay xukumay in oon barashadeyda waqtiga sanadka aan kaaga soo qabtay aan kambiyooni soo ciyaaray markaan ku leeyahay 1959kii waxaa lagu dhiilay carwada soomaaliya tiyaatro soomaal oo matqanaa meeshan oo hadda fiyeeraha la leeyahay ayaa lagu ciyaarayay dhalinyaradii soomaaliyeed ninkii ugu qaadayaan ahaa markaas kambiyooni amba ilmo waxaa jiray ciyaal misiyooni la dhahayo amba kuwa talyaaniga naftirkiisu uu dhalay oo soomaalida hadda magacyadooda ay haystaan dadka baranaya ciyaarta karateega iyo dhalinyarada ku jirta jiimka waxa ay ku kala aragtiyo duwan yihiin waxyaabaha ku qasbaya inay kala tagaan labada xarumood oo kala duwan laakiin isugu imaanaya jirdhis ahaan iyo sidoo kale in dadka caafimaad ay ka helaan
عالمي تدا اي سمين نيان هاد ادي ادي في عنا هاي واحد ما تكلم جيتو ماشي انا ان ابن مال في عواي مع القدر مع الدليرة او دي بدك يميد اخوانتان قوله ايا هوشان نو ساعد معلمة نو ساعد هوشان الله وان مركا كيلا اهان اسك كادمين سويلي اسمان والله كيلا اهان الى هذا شان كيلا يقصد علي تارجين هاي تهبين ورم بروبي شان كيلا يقصد علي انتظر كورم انبو انتظر والله عندنا هذا بيجي فرنتي مركي توب مركي هو الوالد كيف هذي خذ الحناء قرعة الحناء عشان الحناء أرض ملغبني وحمل غبني لكن هذا أنا ها عندنا هذه هذه يجي فرنتي هذا بهي خبطات نحن كنا رحنا مركز الدونة هنا لسان مرقوه ده هذه هذا هذا قفوين مي هو وجد أنت ما كوين حلي هرا ما دام رجل سبورتس هاي ساس أكو يرى هذا هذا مركز يروحين قلنا ساعة إن هدفك هو يا مركز قفك إنه سمعيو إن قاب قفوا سلسة هاي أكلوا مركز qof jirkii seenow dhiso qofka maaskarkiisa ama masjid ka qof murqihiisa inay soo baxaan taasina waxa noqonaysa qofka markaas inuu structure ahaantiisa uu noqdo qaab diyaarsan marka koowaad waxaan u maadinayaa telefishinka Soomaali Cable oo fursad aan noo siiyay aan bixinta iyo shacab bixinta ee ciyaaraha kowanduuga ee taas waa ugu madcan la markuu horeeyso ee tan labaad ciyaaraha waxaan u baranayaa ee laba mid taas oo ah mid koowaad aniga inaan nafteeda dari aan maalkayga iyo dadkayga aan ku difaaco iyo dalkaba tan labaad oo ah in aan baro dhalinyarta Soomaaliyeed jiilka soo socota si ay ayagana wadana aan maray mid ka sii wanaagsan ay u maraan ay isku difaacaan ay isboortiga caalamka Soomaaliya qaranka ay soo celiyaan ay ma arkana ugu muuqdan caalamka oo dhan ciyaaraha taekwondo ee kara taaga intaba isla ciyaaraha waxaan u jeclaaday inaan barto inaan ka mid noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ciyaarihiina Soomaaliyeed ka mid noqdo in daneynayaan isboortiga in waxaan aad u sii jeclahay wali inaan ku sii dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed difaaca nafsiga in waxna u tari doonto mustaqbalka nafsadu ahaantoon difaaca nafsiga ka difaaci doonaan dalkana wax kaga uu qaban doonaan waxay bartaan inkastoo dhalinyarada aad u daneynayaan inay helaan mabaha caloosha ama loo yaqaan siisbaab iyo kuwa kale oo jirkooda oo dhisan doonaya waxa haddana macallimiinta ay noo sheegeen in haddii la iska badiyo jirdhiska ay dhibaato ka iman karto محمد محي الدين يا عبد الشكور عباس او لبدوا بمعلمين توبرسيا ارضي اه waxay inooga jawaabayaan qatarta ka iman karta hadii jir dhiska la iska badiyo maya maskaliska waxay ku xiran yihiin qofka dadaalkiisa waa sameysan kartaa daaratid maskalis waaweyn laakiin waxa ugu fiican inta fit noqotid macnaa isku sinnaatid muhiimada waa intaas qof walba wuxuu orday waa inoo fit noqdo bas waka ka waran marka dhalinyarada badan oo intay qaateen caalamiyadan qaateen oo ka tagay ma jiraan badan kod ma tagaan maya ma jiraan wasiwataana hadii aan eegno khibrad ahaan waxay dadku badanaa yiraahdaan markii la iska badiyo murqadhisid xanuunaha ka yimaada bal arintan naga jahil bay waaron wax walba la iska badiyo dhibe keenta cuntada baba ha noqotee laakiin wax walba waxay leeyihiin limit iyo talooyin iyo xad iyo cuntooyin la cunayo waxaan rajaynaynaa macnaha qofka oo inta saduu sameeyo sida loogu talagalay inay waxba ku iman doonin oo effect ah si fiican cuntada dadka lama mid aha qofka markuu alimenteenayo cunayo waa ka duwan yahay qofka kale oo caadiga qofka murqaha dhisaayo sida cuntooyinka proteiniska ah ukunta hilibka malaayga waxyaabaha proteiniska qofka weydka markuu dhimaayana waa intaas uu qan qaadanayo inuu iska daaya ciyaartan waxa ay leedahay magacyo kala duwan oo ay isku gartaan ardada wax la baraya iyo macallinkaba waxaa magacyada ay yihiin kuwa ka agdhow hadallada ama luqadda Japaniiska iyo Shiinaha sida uu inoo sharaxayo macallin Aways Maxamed Orrafeeyo oo macallin muddo ka ah ciyaartan wax badanna ardayda ku baraya magaalada Muqdisho ee hawshan karate iyo taekwondo iyo judo iyo jujitsu-na waa waxaan aniga hindisay musaaracadan oo Jabaanka waa tan judo-ga musaaracada kale oo maxay ahayday oo la dhahayo midna lota greek romano ama lota free style-ka waxaa soo dhanaan aasaasay ninka gacanta igu siiyay oo iga ogolaaday Maxamed Siyaad Barrow ahaa oo aan la hortagay oo yiray wax weyn wax qurux badanad wadaa gacanta hala siiyo professor maxamuud nuur oo maxaa ka ahaa director general wasaaradda sportiga ka ayaa warkii amar lagu siiyay inaan hoosha tan inaan dhaqan geliyo wax badan saudiiga waan aadnay wixii guul ah oo macallinimo waa soo qaadanay maxay ahayd masaarida saa soo kale dalka kenya
أنا كوه وطن تجي ساس أي تهي محي يعني قار ولا جرّي قار نوي رايين إلا حد وقت الحاضر كحجر دليل الصومالي أن هل أنت كوا محي ذكر يرجلينه أو ساس ما حد داس وحاسكله جدي قولين بكذا الصوماليات لنا عكلا مركا أعتقد أرداد برانا يسجيمك أما جرديس كسمين يا وحي يهين كوا دونيا أنا كمل دليان هدف كإلي يهين أو إنا يهلان عافيماد وناكسن إيا مرقاه جيركو دا أو ديسان إن هدفكي قوي ها مركاسي قفك إنو سمعيو إن قابكو قفكو سو ديسي لهايو كلا مركاسي قف جيركي سينو ديسو قفك ماسك لابكي سعنا مرسيدتك قف مرقيه سينا صوبحان تاسين وحي نقونا يسا قفك مركاسي إنو استراكجر أهان تيسا او نغضو قاب ديار قف ديار سيس ciyaarahan barashada dumarka horaba horta alxamdulillaah macalin aways orobeya un ba garab igu siiyay haddana waxaan ka tirsanahay xiriirka een karateega Somali Karate and Taekwondo Federation alxamdulillaah waxaan waxa u bartay difaaca nafsi inaan dalkayga iyo dadkaygaba ugu adeego cid walba nafsadeeda difaacanaysana inaan wax baro een waxna ku taro guud ahaan isboortiga Soomaaliya mise wadanka markii wax loo qabanayo mise ciyaar dibadeed ay dhacayaan iyo waxyaalo walba ee ku saleysan isboortiga markii qaasatan ay u wacdo qolada SKTF ah waxaan ugu baaqaa dadka dibadda jiro anaga hadda waxa jira dad Soomaali oo magacaynu ku ciyaar oo guul keenay anaga waxaan nahay titolar waxa la yiraahdaa dadka magacaawan oo adduunka Brazil ayaaraha ka soo socdo aan waa ku dhiganahay waxaan ugu dhinnahay dhalinyaradii oo guusha keentay oo aniga banaanka jirtay ayaa guul keentay guusha maxaa kamida waxay keeneen bilado oo macnaha ciyaarta taekwondo-ga ah waxayna ka dheeleen Malaysia ay ka dheeleen dalkan maxayeed Mareykan dalal kamid ay ka dheeleen waxa soo dhin dalka Iskandariya ee Masar ay ka dheeleen alxaasil dad gacanta bilado kuwato waayay oo Soomaaliya ha ka soo qayb gasho la dhahayo wixii ciyaar ah oo maanta maanta adduunka laga dhigaayo marka waxaan leeyahay dadka banaanka jiran ku dhiirigeliya inay ayagana na dhiirigeliyaan ay gacan nagu siiyaan ciyaarahan maanta aan saan dadaalkooda u hayno meel dhoweyno joogtay hana la sii dhaqaajiyo sidaas waana mahadsantihiin.